degmada Bardaale ee gobolka Bay ayaa muddooyinkii la soo dhaafay waxaa ka socday buufinta sida kanaacada iyo waxyaabaha la halmaala oo fatahaadiyadii roobabkii deerta ee ka curtay gobolada dalka ay saameeyeen degmada Bardaale ee gobolka Bay shaki looga qabay in ay ka dilaacaan. Degmada Bardaale ee gobolka Bay ayaa tan iyo markii fatahaadiyadii ay saameeyeen waxaa meelaha qaar ay noqotay meelo biyo fadhiisan ay ka yeesheen, isla markaana laga shaki qabay in ay ka dilaacaan cudurrada qaybahoodii kala duwan. Hase yeeshee, wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo gacan ka helaysay wasaaradda caafimaadka dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa tiim ku aadan in ay cayayaanka iyo waxyaabihii dhibaatada bulshada u keenayo ay ka buufiyaan waxa ay u soo direen degmada Bardaale ee gobolka Bay. Gudoomiyaha degmada Bardaale ee gobolka Bay Maxamed Isaaq Aracase oo go'aankiisu ahaa guud ahaanba in cid walba degmada Bardaale ee gobolka Bay bulshadan ku dhaqan wax u qabanayso inuu ku soo dhaweeyo gacmo furan ayaa tiimkaasi waxa uu la shaqeynayay muddo. Hase yeeshee, maanta gelinkan dambe ayaa waxa uu degmada Bardaale ee gobolka Bay gudoomiye Maxamed Isaaq Aracase iyo tiimkaas oo ka socday labada wasaaradood oo kala ah wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda caafimaadka dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay ku soo gabagabeeyeen shaqadii ay ugu socotay degmada Bardaale, isla markaana guud ahaanba ay ku soo marayeen afarta xaafadood ee degmada Bardaale ee gobolka Bay. Gudoomiye Maxamed Isaaq Aracase ayaa waxa uu ugu warbixiyay TV-ga caalamiga Star TV muddadii shaqadan ay socotay, isagoo dhinaca kalena uu ka codsaday labada wasaaradood oo kala ah wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in tiimkani muddo kordhin loo sameeyo, sidoo kalena uu ka codsaday in daawooyinka qaybahoodii kala duwan lala soo gaaro degmada Bardaale ee gobolka Bay, isagoo aad ugu mahadceliyay tiimkan muddooyinkii la soo dhaafay shaqadan ka waday degmada Bardaale ee gobolka Bay. Si kastaba ha ahaataba, tiimkan ayaa muddooyinkii la soo dhaafay waxaa guud ahaan kumaanagaana wasaaradda caafimaadka federaalka iyo maamulka gobolka Koonfur Galbeed waliid muslimaan lamaani qofkoo aan dhigto wasaaradda caafimaadka federaalka saaxiibaday oo shaqo adag ku qabadeen degmada Bardaale, taasoo hayti degmada Bardaale ilmaayadaasoo saamaytay deegaankii dadkii ku noolay dhon. Wali ilaahay mahadiis ahaa shaqadii iyo qobadan saaxiibadii wasaaradda federaalka wasaaradda caafimaadka ee dirtay. Wali aragaa taana tiim kale oo iyona degmada joogay dhalinyaro ah oo madaxda volunteer ka shaqeysay qalab iyo garanti oo doojo shaana iyo gadaan madaxda volunteer ka shaqeysay iyo atina tababar usuu beena atina shaqadii la sii wadeen wasaaradda caafimaadka federaalka intan Koonfur Galbeed baheeriyada mahsiin waxaad ku bacda wali fadaana baahadaas Bardaale iyo kanaacada taalima dhimaastiri korta tiimku hata lahaa diri inkasta oo shaqo adag iyo howlbadan kumada afarta xaafad Bardaale dhon iyo maartay buufiyaan wasaaradda caafimaadka federaalka intan Koonfur Galbeed wali kaosadaana in iyo siil lama jibaaraan waqtigii iyo hata intan iyo baan in gadaran dadka iyo hadiranna iyo dadka jira kitaab barna waxay ka shaqeeyaan walow saas in isku yaro aan kordhiyaan qalabkan inaan sii kordhiyo maadaama inta waqti oo joogi hadlay minna tada ku bahan oo kinna sidii hadda bangay dhimaayay iskii dareerta marka wali koorsadaana in wasaaradda caafimaadka heer federaal iyo heer state iyo barlamaanka aan ninkaga tiimku si shaqadii uu ninkii sii wadaan maadaama shacabkan aad iyo aad ku mahadnaqay wasaaradda caafimaadka ee Itoobiya hadirti iyo tiimkii inta kula shaqeeyayba marka dee waajibaadka isla isin kala hay gudunteen reer Bardaale insha Allah ta'ala wasaaradda caafimaadka federaalka ee Koonfur Galbeed iyo tiimkii oo hadirti Maxamed Maxamed oo tabaarak leeyin aad iyo aad waan ku mahadnaqay tiimkii oo turu iyo dabar adeegan waqtigii hore aan joogay ilaa hadda tiimka tan ku sheegan waliba oosana wasaaradda caafimaadka federaalka iyo marakanaaca iyo daawo ka darta shaqadii iyo hayta ADA-da waan mahadsantay baaqan wali ku wajahay abaal mahadnaqow wasaaradda caafimaadka degaan ee dirti tiimka inta ka shaqeeyay iyo hadana dhibaatada sidii inteega in marlama hadana ninkanaga sidii shaqadii madnu ADA-da shacabka ka qanacsiiyay waan aidan ka mahadnaqay ma waa dhibaatada raadan taalin dhibaato badan hayti marka daree masalan gurji ku tabi biyo gali hadana ilmaayi aanti atin miir suhuuri ee marakana aan kam dibaatis gordaasan dad walin shoo miin insha Allah ta'ala muddo ka wadi madal maad wada usaan in marnamaad tiim kaas laan kanaga si shaqada si mudan ee di eedan kama hanagaana wasaaradda caafimaadka lamaada wasiir
amba ay soo mareen afar taxafadood ee degmada Bardaale ee gobolka Bay iyo sidoo kale kaamamka ku yaalay duuleedka degmada Bardaale isla bulshadii ka barakacday degmada Bardaale ee gobolka Bay oo ku sugnaa duuleedka degmada sidoo kale halkaasna ku ahaa dadyo isla degmada gudaheeda ka barakacay isla markaana ka cabsii qabay cudurada qiimahoodi kala duwan ay u yimaadaan maadaama degmada fatahaadiyadii ay saameeyeen sidoo kale laga shaki qabay in ay kanaacada dhibaatooyin badan bulshadaasi ay u geysato hase yeeshee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wasaaradeedii caafimaadka iyo dowladda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya wasaaradeedii caafimaadka oo iskaashanaya ayaa dadaal lixaad leh u galay in bulshadan la badbaadiyo isla markaana laga badbaadiyo kanaacada iyo cudurada qiimahoodi kala duwan ee u geysanayo dhibaatooyinka isla markaana qalab buufin ah degmada Bardaale ee gobolka Bay looga deeqo si cudurada qiimahoodi kala duwan bulshadan looga badbaadiyo Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare TV-ga caalamiga Star TV degmada Bardaale gobolka Bay.